kulanti abona wanaagsan akhyaartay da qiimaha iyo qadarinta mudan ku soo dhawaada qodobka isla maanta idin ka ayo warbaahinta wargeyska city wadi ballaaran oo gaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudan Mustafa Muhammad Umar ya waxa maanta ay ka soo dhigeen garoonka caalamiga ee magaalada Diridaba halkaas oo si guud loogu soo dhaweeyay mas'uuliyiinta maamulka Diridaba iyo kuwa gobolka city ayaa si guud loogu soo dhaweeyay waxaana loo soo gudbiyay halkaas iyo gobolka city si uu xadhigga uga soo jaro mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyay gobolkan city waxaana wafdigan madaxweynaha ku weelinayay madaxweyne ku xigeenka deegaanka Soomaalida mudane Mustafa mudane Ibrahim Cusmaan Faarax wafdigan ballaaran ayaa waxa ay si diiran u soo dhaweeyay maamulka degmada Shiniile iyo qaybaha kala duwan ee kooxda dhaqanka idaha iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan xaafadda Laasdheer ee ka tirsan degmada Shiniile degmadaasi hadhaga la si uu daafur ugu sameeyo mashruuc horumarineed oo ay ka mid yihiin oo laga fulinayo qabalahaasi gabi ee ka tirsan degmadaasi hadhaga la kuwaasi oo la rabo in laga faa'iideeyo biyaha dhulka hoostiisa wafdigan ayaa waxaa sidoo kale ka ku wehelinaysay wasiiradda waraabka iyo dooxooyinka Marwo Aisha waxaana bilowga mashruucan waraabka kulan uu ku baxaysa lacag dhan 6.1 bilyan oo bir oo ayaa maanta la dhagax dhigay madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Muhammad Umar iyo wasiirka waraabka dhulka joogis oo seeyo injineer Aisha Maxamed ayaa dhagax dhigtay bilowga dhismaha mashruuca horumarinta waraabka ee kulan oo hirgelinaysa wasaaradda waraabka dalku dhulkan mashruucan looga faa'iideysanayo ayaa dhan 3,300 hektar oo laga beeri doono noocyada kala duwan ee wax soo saarka beeraha mashruucan oo ka mid ah mashaariicda faa'iido badan u leh bulshada ku dhaqan ee dalka iyo deegaankaba iyo gobolka city ee bulshada ku dhaqan ee laga fulinayo aagaasi ayaa lagu soo gunaanadi doonaa muddo 2 sano ah xukuumadda deegaanka Soomaalida oo garwaaqsatay ahamiyadda ay u leeyihiin kor u qaadidda ilaha dhaqaale wax soo saarka beeruhu iyo gaah ayaa wada yoolkii iyo higsiga sidii looga dhabeeyo loo gaaro isku filnaansho bulshada isla markaasina waxaa la wadaa sidii biyaha dhulka hoostiisa webiyada looga faa'iideysan lahaa waxayna mas'uuliyiintaasi ay soo indhaynday ay gaareen tuuladaasi gabi oo mashruucaasi laga hirgelinayo iyagoo sidoo kalena soo indhaynday beeraha kala duwan ee hadda koor xafiiska waraabka dooxooyinku gacanta ku hayay islamarkaasina bulshadu ay ka faa'iideystaan gudaan wafdigan madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa mashruucaasi la filayaa in waqti dhow uu lagu soo gabagabayn doonaa waxaana mas'uuliyiintaasi deegaanka iyo sidoo kale la filayaa inay sidoo kale barnaamijkaasi waraabka iyo dooxooyinka ay kula dardaarmeen shacabka inay xoogga saaraan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan inta ayaan ku soo afmeerayna wixii warar ka soo kordhay wafdiga madaxweynahana kala soco warbaahinta wargeyska city
هلا.